السلام عليكم سود وذا وحندي وضمان برنامج عسل والله يقانو يو بوس برنامج كان يو بوس وحو كاساعد يا ان اد كو استعمالشو كنا مامشو دمان بحساباتك غنحسيغاغا يو سيدو كلا دقدقاقيده مهرداد برنامج كان وحو كاساعد يا ان اد لسوتو دمان بييبب كدعيا فائدتي قصارهاغي ديمهي لبخيي وحيابها سو دن اي كوسابسن مهرداد ان اد سي فودود ولا سكون كرتو اديغو تليفون كاغا غانتا استعمالايا يو سيدو كلا اديغو كسو اكسس كرين كرا او كسو غري كرا كمبيوتر هادبا ديفايس كاستا او ادو باهانتاي برنامج كان وحا لو يقانا يو بوس با لو يقانا وبرنامجيدي اوغو دنبيي اي اوغو عصرسانا اي لو استعمالو اما لو ادهيسدو دنكا حساباتكا غنعسيغا يو مامولكا غنعسيغا برنامجكني وحا او ليهاي فيتشرز يو قيبا كلا دوون او مغرنسا اد كاغا ساعيديا كانا عاونيا ان اد غنعسيغا كو هورماريسو marka insha Allah hadii aad jeceshahay barnaamijkan inaad ka qayb noqoto ama meheradaada aad u sameeyso muqaalka waxaan kugu tusin doonaa qaabka aad isiga diiwaangelinayso ama aad u diiwaangelinayso meheradaada ugu horeen Google Chrome-ka ayaad soo furi doontaa xagga sare ku qori doontaa yowboss.com yowboss.com ayaad ku qoraysaa xagga sare ee Google-ka yowboss.com saas ay qormisaa mar walba la soco kadibna waxaad tagaysaa enter ba taabanaysaa ama Google ba taabanaysaa kadibna website-ka yowboss buu geynayaa inta kadib hadii aad wax su'aalo qabto calaamada WhatsApp-ka xagga hoose ku soo istaagaysaa ama lambarka badwa sabkara saxriisa si wixii aad su'aal qabto lagaaga caawiyo laguna fahansiyo hadaba si aad isiga diiwaan geliso barnaamij xisaabeedkan iyo boos meheradaadana aad akoon ugu furto hadba qaybta aad rabto laba qaybood ba barnaamijkani ku baxaa qayb bil ah oo fiiga aad bishiiba hal mar bixinayso $12 iyo qayb sanadle ah oo aad sanadkiiba bixinayso $120 marka labada qaybood buu kala leeyahay qaybta sanadlaha ee aad hal mar furanaysaa iyadu waxa ay leedahay in magaranaysa qaybta sanadlaha aad user badan ku isticmaali karto marka waxa taaban doonta hadaba si aad isiga diiwaangeliso hadba qaybta aad rabto halkaas saddex deere liida sala taabanaysa kadibna waxa dooranaysa register hadii aad rabto qaybaha aad rabto inaad isiga diiwaangeliso halkan baad ka dooranaysa pricing ay ku taalo pricing marka aad taabato waxa kuu soo bixi doona labada package magaranaysa system-ka ku shaqeeyo hadba kaad rabto si aad u doorato marka ma waxa rabta inaad iska diiwaangeliso gasho qaybta bilaha ah oo bil walba waxaad bixinaysaa $12 lacagtaadana waxaad ku bixinaysaa mastercard-ka hadii aadan mastercard haysan ama visa card oo aan haysan visa card ama mastercard waxaad la soo xiriiri doontaa lambarka xafiiska ama shirkadda aad la xiriiri doontaa agent-iga kuugu dhow adoo kala xiriiraya lambarka shaashadda kuu saaran markii gudusay ee whatsapp-ka marka qaybta sanadlaha iyo qaybta bilaha baad halka ku arkaysaa qaybta bilihii bishii waa xawiyan $12 qaybta sanadlihiina sadar ku arkayso waa $100 weye qaybta sanadlihii maxay leedahay boqol ganacsiyood oo goobo kala duwan ku yaalad ku maamuli kartaa sidoo kale product unlimited aad helaysaa oo badan ayaad soo gelin kartaa sidoo kalena ma garanaysaa boqol shaqaale ah ayaa ku shaqeyn kara oo aad ka diiwaangelin kartaa oo ku isticmaalaya systemka marka waxaan rabaa inaan qaybta sanadlaha tusaale ahaan iska diiwaangeliyo register and subscribe aan taabanayo qolantahay inta kadib register and subscribe marka aan taabto waxaa ii soo baxaya foomkii la iska diiwaangelinay marka foomkan ayaad buuxinaysaa adiga oo khaanad walba gelin doona wixii ma garanaysaa lagu weydiiyey marka foomkan ayaad kadibna buuxin doontaa adigoo khaanad walba gelin doona waxyaabaha lagu weydiiyey muuqaalkan baan kugu tusinayaa qaabka aad u buuxinayso marka foomkan hadaba si aan u buuxino khaanada ugu sareysa waxaad gelinaysaa magaca ganacsigaaga tusaale ahaan oo kale ganacsigaaga waxaa la yidhaahaa asli maydi baa la yidhaahaa tusaale ahaan oo kale kasoo qaad magaca shirkadayda ama magaca ganacsigaaga kadibna deydka aan bilaabay shaqada waa deydka aad isdiiwaan gelisay ama aad shaqada bilowday haddii ay ka horeysay iminka waa dooran doontaa laakiin anigu tusaale ahaan haddan bilaabay ganacsigaygan maantan ka ayuu iga bilaabmaya oo systemka iska diiwaangeliyey start date-ka ama waqtiga aad bilowday waa maanta 1-8 oo kale tusaale ahaan 1-8 bilaabay xagga waxaad dooranaysaa karansiga dooranaysaa karansiga waxa weyaan lacagta nooca aad isticmaalayso ama American dollar ba haddaad USD baad qoraysaa haddaad dollar isticmaalayso haddaad bir isticmaalayso BRR baad qoraysaa ama bir baad qoraysaa saad arkayso kadibna Ethiopian bir baa kusoo baxaysa haddaad dollar isticmaalaysana dollar baad qoraysaa marka USD dollar weyaan karansigeedu tusaale ahaan oo kale dollar baan doortay halkan waxaad soo dooranaysaa loogada ama sawirka shirkadaada ama astaanta shirkadaada oo sawir ahaan aad halkan taabanaysaa kadibna waad soo dooranaysaa haddii aanay shirkadaadu sawir lahayn waad iskaga boodaysaa halkan website-ka shirkadaada gelinaysaa haddaanay shirkadaadu website lahayn waad iskaga boodaysaa halkan business contact numberkaad gelinaysaa lambarka ganacsigaaga lagala soo xiriirayo adiga oo ka bilaabaya furaha waddanka tusaale ahaan oo kale +25263208191 lambarkaygii ma geliyay shirkadda lagala soo xiriiriyey lambar labaad
oo ma garanaysaa lagaala soo xiriiro ama shirkad lagaala soo xiriiro gelinaysa halkan hadii aad haysato hadaan haysan waad sii gelinaysa halkan waxaad dooranaysaa waddanka waddanka tusaale ahaan oo kale Soomaaliya leedahay ama Ethiopia haddii Ethiopia joogto tusaale ahaan oo kale Soomaaliya doortay countryga oo Soomaaliya tusaale ahaan oo kale joogto state-ka magaalada ka joogto Banaadir oo kale ka jooga magaaladu waxa weeyaan Mogadishu ka sii jooga halkan waxaad gelinaysaa sim code maadaama Soomaaliya aanay lahayn 40 iska gali halka landmarkiga waxaad dooranaysaa calaamada sal calaam maxamed meesha landmark ay ku qoran tahay waxaad dooranaysaa lambar 4 adu iska kugu dhuban baad gelinaysaa halka waqtiga waxaad dooranaysaa time zone waxaad dooranaysaa Mogadishu geeska Afrika oo dhan haddaad joogto haddaad hataa Jibuuti joogto Mogadishu iska dooro waayo waa isku waqti geeska Afrika waqtiga saacadda Afrikada bari ay sheegaysaa iska dooranaysaa intaa kadib maxaad samaynaysaa negative baad taabanaysaa hadaba si aad qaybta xigta ugu gudubto negative marka aad taabato qaybtani waa qaybtii cashuuraadka haddii aad tagesti number leedahay ama lambar cashuureed haddii aad dalka dibadda soo joogtid oo kale tagesti numberkaaga aad gelinaysaa iyo tagestiga magaca aad ku bixiso oo halkan tagesti name 1 ayaad halkaa gelinaysaa oo magaca cashuurta aad ku bixiso iyo tagesti numberkaaga haddii tagesti name 2 jiro waad gelinaysaa qaybtaas waxa weeyaan qaybta cashuuraha marka haddii cashuur lagaa rabo oo qaybta cashuuraadka aad rabto waad buuxinaysaa haddii aadan cashuur lagaa rabin oo hadhow baad systemka xagga dambe kaga dari kartaa markaad samaysato waad iskaga boodaysaa qaybtan oo negesti baad iska taabanaysaa negesti marka aad taabato saasad kaga booda qaybta cashuuraadka marka istabka u dambeeya inoo haray ownerka macluumaadkiisa baa halka la geynayaa qofka shirkadda iskale ama ganacsiga iskale tusaale ahaan oo kale master baan leeyahay magacayga koowaad Muhammad magacayga koowaad baan halka gelinayaa magacayga dambe Ali baan gelinayaa halkan waxaan gelinayaa username username-ku waxa weeyaan waa magac yar oo gaaban oo hadhowtoo aad ku geliso tusaale ahaan oo kale magaca gaaban aan ku geliyaa hadhowtoo waxa weeyaan asli 22 oo kale asli 22 baan ka dhigtay email-kaygana waxaan ka dhiganayaa tusaale ahaan oo kale xamil99@gmail.com okay password-kii baa yahay khaanada waxaad gelinaysaa password-ka aad ku geliso account-kaaga ganacsiga aad ku isticmaalayso waa inuu adkaada password-kaagu waa inuu isugu jiraa xuruuf capital ah iyo xuruuf small letter ah iyo waxyaabaha waa inuu isugu jiraa kadibna waa inaad halkaa gelisaa tusaale ahaan oo kale password-kaaga waxaan ka dhigayaa password adag oo 8 xaraf ka kooban ugu yaraan oo ma garanaysaa aanay cid geli karin account-kaaga si haddii cid isku daydo inaanay password-kaaga ogaan hadda waan dhamaystiray foomkii waan buuxiyey marka foomka marka aan buuxiyo oo igu dhamaystirmo waxaan taaban doonaa halkaa yar ee hoose ay ku qoran tahay register baan taabanayaa register ama meel kale taaban register marka aan taabto si buuxda ayuu ma garanaysaa ayuu iga diiwaangelinayaa systemku marka qaybtan buu ku soo gudbinayaa kadibna wuxuu ku leeyahay package-ka aad dooratay ayaad bixinaysaa lacagtiisi package-kan doortay waa package-ka sanadlaha ah ee ma garanaysaa aan markii soo doortay waa 120 doolar baa laga rabaa inbaka si buuxda isku diiwaangeliyay akoonkaygu uu samaysan yahay username-kii password-kaas isku diiwaangelisayna waad ku gelisaa mar walba marka waxaad taaban doontaa si lacagta aad u bixiso package-ka aad dooratay ee Golden Blanka waxaad taabanaysaa pay with card halka ku qoran tahay pay with card marka aad taabato waxaad ku bixin doontaa kaarkaaga bankigaad ku bixin doontaa haddaad master card haysato haddaad visa card haysato haddaad american express haysato hadba kaad haysato aad ku bixinaysaa kadibna waxaad gelin doontaa email-kaaga halkaa gelin doontaa kadibna card number-kaaga gelin doontaa halkan waxaad gelinaysaa kaarkaaga bisha expiry month-ga ama bisha uu expire garoobiyo iyo sanadka oo uu expire garoobiyo adoo ma garanaysaa kaarkaaga xogta ku qoran gelin doona halkana waxaad gelinaysaa CVC code-ka ama security code-ka kaarkaaga xagga dambe ku qoran ee 3 nambar ah ayaad gelin doontaa inta marka aad buuxiso kadibna waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay pay ayaa taaban doontaa waa ammaan weeyaan 100% lacagtaasna sidaasi ayaad ku bixin doontaa sidaasi ayaanu akoonkaagu kugu furmayaa marka aad lacagtaas bixiso waanu kuu dhamaystirmayaa systemku si buuxdana uu kugu shaqeynayaa hawshaada halkaas aad ka wadanaysaa casharada iyo macluumaadka iyo muuqaalada qaabka aad u isticmaalayso iyo wixii aad su'aal qabtana shirkadda whatsapp-keeda la soo xiriiri doontaa iyadoo caawimaad bixida la siinayo waqti kasta iyo goor kastaba wixii aad su'aal qabtana lagaga jawaabi doona insha Allah marka imika yaha tan waxaan imi akoonkaygii iyo booska dhexdiisii ayaan soo galay marka uu akoonkii aad ka maamulaysay dhammaan ganacsiyadaada ama meheradaada aad ka maamulaysay si aan u ogaado in ii fasaxmay maadaama lacagtii bixiyey 120 doolar ahayd ee qaybta Golden-ka aan iska diiwaangeliyey waxaan taabanayaa hadaba si aan u ogaado balbalaanka aan isticmaalayo halkaas 3 dhiliid baan taabanayaa sare intaa kadib waxaan taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay business settings-ka halka ku qoran tahay taabanayaa halka settings-ka ay ku qoran tahay marka halkan baan ka sii dooranayaa ay ku qoran tahay package subscription package-ka marka aan isticmaalayo ee aan subscribe gareeyay
ayaan eegaya marka maadaama sanadlaha iibsaday waa kan package active subscription maarkta package kan bay shaqeynayo marka golden plan baan bixiyay lacagtiisi waxa uu bilaabmayaa bisha koowaad 8deed uu bilaabmay 2024 waxaanu iga dhamaanayaa bisha koowaad 8deed 2025 366 maalmood ayuu shaqeynayaa package kaas aan iibsaday uu ugu shaqeynayaa isticmaalaya marka sidaasi ayaad ku qaadatay qaybta sanadlaha ah account-kaygina sidaas uu ugu shaqeynayaa illa iyo inta magaranaysa muddada aan iibsaday ay dhamaanayso bixi aad caawimaad u baahan tahay su'aalaha qabto dhana hawadeenada kaaga jawaabayo soo weydiinaysa marka insha Allah macluumaadka kale iyo casharada qaabka loo isticmaalayo muuqaalada qaabkaadu isticmaalayso ayaad u maamulaysaa account-kaaga una adeegsanaysaa system-kan iyo boss muuqaalo kooban oo lagu fahansiinayo ayaa jira oo lagu diyaariyay muuqaaladaas lagu siinaya WhatsApp-ka kala soo xiriirisa hawadeenada insha Allah barnaamijkan waxaad kala xiriiraysaa shirkadda lambaradeedu waa ka shaashada kaaga muuqda lambaradaas aad kala xiriiraysaa si fudud ayaa lagu sameynayaa goob kasta oo daafaha dunida ka joogto caawimaad buuxda helaysaa oo aad ka helaysaa hawadeenada shirkaddan ka shaqeeya sidoo kalena si fudud baa lagugu sameynayaa meel kasta oo daafaha dunida ka joogto systemkani sidoo kale wuxuu leeyahay application aad si fudud ugala socon karto adigoo meheradaada ka maqanba iibabkii meheradaada ka dhacay iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee meheradaada samaysay hadday noqoto dhanka qasaarahaaga faa'iidadaada iyo deymihii kaa baxay cidda la siiyey waxaasoo dhan si fudud baad ula socon kartaa adigoo meheradaada ka maqan sidoo kale applicationkan yowbos waxa uu leeyahay awood kuu siinayaa in adiga oo aan internet haysan aad xataa wax iibin karto oo uu ku shaqeynayo internet la'aan adigoo telefoonkaaga gacanta isticmaalaya dhammaan hawadeenadu waxay yeelanayaan akoono u gaara oo awood gaara oo xadidan bay yeelanayaan iyaga oo ma garanaysaa waxyaabaha aad u ogoshahay keliya ay arki karaan hadday noqoto faa'iidadaada oo kale inaad ka qarin karto hadday noqoto inaad magaranaysaa ka qarin karto dhaqdhaqaaqyada hadba awooddaad u samayso ayay ku koobnaanayaan hawadeenada waxaana ay yeelanayaan akoono u gaara oo ay ka soo geliyaan iibabka iyo waxyaabahaas oo dhan ee ay sameynayaan marka barnaamijkani waa barnaamij features iyo waxyaabo badan oo aanan muuqaalka ku soo koobi karin le marka si aad uga bogato featureska iyo waxyaabahaas oo dhan waxaan rajaynayaa inaad iska diiwaangeliso barnaamijkan meheradaadana u samayso waxaad kala soo xiriirtaa WhatsApp-ka lambarkan ama shaashada kaaga muuqda adigoo WhatsApp-ka fariin noo soo dhigaya na soo weydiinayana wixii aad u baahantahay ee su'aal qabto marka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkan ku soo biirto meheradaadana ka diiwaangeliso si ay u noqoto meherad horumarsan.